وزيرو كترسان مامولكا هير شابيله يا غاري مغاردا بلدوين يا حرونتا غوبلكا هيران سي وقيب غلان شركة غولها وزيردا او كفرمي مغاردا بلدوين قالد الكعسي او غوبلكا هيران لوغا سوورما غارهان بلدويني ايا وركان كاسو ديري هيران وفد غاني كوكوبان غولها وزيردا دولت غوبلكا سوماليادا هير شابيله سو غاري مغاردا بلدوين عاصمدا غوبلكا هيران ايا وها غامينيا وزيركا اريمها غودها اي دولدا هوسه هير شابيله مدن محمد علي علي وحنا وفد جان بلدوين كوسور دوية سلمار كان جرون كات يرد واس قليف هم جلدة بلدوين كجهر تجي مسؤولين تمام مركه هير جبل يدقم حمنا كات درسان كلها وزير ده هير شوالة أو كم دي هاي وزير كمالي ده هير شوالة وبلدوين هو رئيس ويجوجي وزير ده أيام مركه يسوع جرن بلدوين وحين دور بابا كلنا علاقتين كوسمها مدحوينها دولة ده هير شوالة أحنا مدحوينها كحجين كدولة جبلات كسومالية ده هير شوالة مدن يوسف أحمد حجر ده بجيدة وبله قدام يه هلا شق وجوجي مجلدة بلدوين gudoomiyaha gobolka Kirana Hirshabeelle Cali JT Cismaan ayaa wafdigan baladweyne ku soo dhaweeyay asigoona sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in mar qura ay soo gaaraan baladweyne wasiirada ugu badnaa ee ka socda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle wasiirada ugu badnaa ee shir ku yeesha intan kale aan u joogay gobolkan waa maanta marka wuxuun ba jira ya sayletahay waan filayaa oo markii saddexaad aan ku soo laabtay xafiiska weli maan arag intana wasiiraha oo gobolka timaada marka dabcan waxba jira wax qeyr lahaana jira wax qeyr lahaana jira soo dhawaada wasiiradeennii welcome aan idin leenahay xalay markii safarkiinu soo galay haddaan kaftan ku yar daro markii magaalada uu soo gaaray in wasiirra ay shirki gola wasiirinta uu ka dhacay tolkii baarlamaankuna ma jiraa hadalayntu taas ay ahayd dabcan isaguna waa iman doonaa aad iyo aad aad mahadsantihiin furitaanaan uga jeeday waa ila tahay inkastoo hadda wuxuu naga dhiman yihiin haddana waxaan isleeyahay ujeeddada uun waxaa laga turjumayaa waa afkaarta stateka iyo sidii wax loo dardargeli lahaa soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad aan idin leenahay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa ka mahad celiyay soo dhawaynta diirran ee loo sameeyay golaha wasiirada Hirshabeelle soo gaaray magaalada Baladweyne asigoona faahfaahin kooban ka bixiyay ujeedka safarkooda Baladweyne ay ku soo gaareen magaalada Baladweyne waxaa u nimid in howlihii shaqooyinka ee wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in la sii xoojiyo maadaama kusimihii madaxweynaha uu joogo magaalada tan si aan u kala warqaadano isla markaana howlihii kala duwanaa ee wasaaraduhu ay lahaayeen yacni loo sii dardargeliyo ayaan meeshan maanta aan u nimid waana sii joogi doonaa intii ma aragtay howluhu ay meeshii looga baahnaa ka gaarayeen waxaan kaloon u nimid in maadaama xaaladaha siyaasadeed ee waddanku uu marayo meel yacni dadku dhan ay dhagta u taagayaan waddanka doorasho ku jiro in la iska wareysto xaaladahaas madaxweyne ku xigeenkuna uu nagu hoggaamiyo sidaasaan u nimid waxaan rajaynayaa bulshada reer Hirshabeelle guud ahaan gaar ahaan magaalada tan aan maanta joognay Baladweyne in howlaha dowlad goboleedka iyo wafdiga wasiiradu ay la shaqeyn doonaan isla markaana dowrkay ayagu ku leeyihiin ay ka qaataan waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha gobolka oo isaga wafdigiina soo dhaweeyay hoggaaminayay gudoomiyaha ku mahadsan tahay dowrkaada shaqo waxaan rajaynayaa in isbeddel weyn ama aad u fiican uu imaan doono maalmaha soo socda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Maxamed Cali Cali oo hoggaaminaya wafdigan golaha wasiirada ah ee soo gaaray magaalada Baladweyne ee caasimadda gobolka Kirana ayaa faahfaahin kooban wuxuu ka bixiyay ujeedka safarkooda ay ku soo gaareen magaalada Baladweyne asigoona ka mahad celiyay soo dhawaynta deeran ee loo sameeyay safarku labu isugu jiray ka jawaabid aan ka jawaabaynay casuumad nooga timiday madaxweyne ku xigeenka ana ku simaa madaxweynaha oo uu noogu yeeray halkan inaan ugu nimaado waa midda ugu weyn iyo socodka waxay ahayd waxaan ka jawaabayna horta casuumadii madaxweynaha ma u malaynayo wax gaar ah oo jira oo weyn hadda in ay jiraan waxaan isleeyahay maadaama madaxweynaha dalka uu ka maqan yahay madaxweynaha ku-xigeenka halkan uu joogo ayna lagama maarmaan tahay shirki golaha wasiirada oo dhici jiray inuu dhaco horta muhiimadda ugu weyn inaan shirku baaqan oo shirki aan madaxweynaha maqan dartiisa u baaqana horta muhiimadda ugu weyn ay ahayd waxaan intaas noo dheereed oo aan rabnaa inaan shacabka la wadaagno iyo dadka reer Hiiraan
siyaasadda guud oo waddankan taalo qaybta ayagu ay ka yihiin meesha ay marayso warbixinadeeda iyo xaaladu sida ay tahay inaan soo gaarsiino oo waxa dadku ay duurka ka sheegayaan iyo waxa jira inaan u kala cadeynana waxay ahayd idun waa muhiimadda labaad إن شاء الله تعالى وربحنا دعنا بأيان قدر دعنا مداس مركا وحان قدو مي أن كوغيسينا إني سنجرين وحولة وقارة وحولها أدقات كشقيني سكدوان مهمة دوان انتاس مدحونوه نو يري و انت فدي إيو وان كجوابي نما داما هدانو كوغي وسيرة آن هاي أساقون هادا مدحوني ماش أوكي إنان كسو جواب نتاس أيا مهمة دعوينو سلي قاواتاس tan kale intana waxa aan siyaasadu meesha ay maraysaa ka badan insha Allah ta'ala fadhiida dhamaan u warbixi doona adoo maasanteen wasiiradan ka socda dowlad goboleedka Soomaaliya ee Hirshabeelle soo gaaray beledweyne ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan beledweyne oo ka furmo shirka golaha wasiirada Hirshabeelle kaas oo shir gudoomi doono kusmaha madaxweynaha dowlad ee Hirshabeelle ahna madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliya ee Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed Aalin Xumaas Maalka Case Telefishinka Caalamiga Soomaali News beledweyne